عبد الرحمن حاج سعيد معدي وحنا هاي سسارها اللي بتسجديها برام تسجديك إنه لسه تدبر كان واحد كداود إنسان واحد كذي بقدر إنسان داود جال وأنا حيقول لك باب السيركا باب السير سبود هذا أوجه هذا إنه باب السيركا و من جيران عذرك على مدى لو داود قفكي إن مركو كو إما ذوك لا أو أم أبعتك إنه معنا لبضع مرحلة دي هاي عاصمة دهان سيدي لو داود عذرك أنا داودي س باب السيركا داودي سو وحي كو حرمت هاي انا ممكن نمد سومالي دكو اغا مسوامد دنيا فرات كل القهايا دون كورنا لا هلا باب سير كو سومالي غوني ما اهن باب سير كو وحيابا كينانا وا واخ موضوع عاص او دغن اي داود وان كان داود يالا او دير برو برامج كجديد نلاشا وبرامج تدواد لا اسبوعي بمر اد كداوتان شاشه التلفزيون كسيتي تدوبات كان واحد كدا ودنتنا دور بوينا قدروا عذر كباب السيركا أو عذر أنت بدن بلشيد الصومالية دالة دالة دعيسو وحا إنه مرتياه الدكتور عبد الله أو كمدا دقاتيرتا كهول قال مقالة مقدشو بل دكتور كا هاي نوشة مقعيسة يولي بتخصص كيسا بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو الدكتور عبد الله عبد الرحمن عبد الله MBBS General Practitioner جامعة مقدشو مقدشو يونيفرسيتي دور سؤال او كلا دوان كنا سابسن عذر كان بابا سيركا ايان ويديدون نا دكتوركا بلس سؤال شو قوه رأسائي ان ويدينا يوها انو نقطو وامحي بابا سير بابا سير سيبود هدا اوغا هدالنو بابا سيركا وحيدده ده خوص ملوت كا اما مرار كسيدة سوى مالد اتقانو او برر كوي مادوهي باب سيرك ما أهان وح أو برو أما جرك قياب جرك كم إذا أو بنانك أصوب بحذي أو أما هيل مالك أصوب اسمه كله سيدل جا أمين سيا باب سيرك ما أهان باب سيرك واحد ده هوس قياب ملوت ك أو أما مرارك سيد سو ماله أتقانه بر في ما دواي أو معركة واحد ده هوس كوي ما ذا باب سيرك وح وقياب سما قياب كل الدون إمسا أيو أقاب سما محيسة كليهين مركالي ها إنو شرحو دكتوركا باب سيركا سيقود وحالوكا لبحيا external hemorrhoid external hemorrhoid إي internal hemorrhoid قيب باب سيركا أو بنانك أصوى بحضو أو بنانك كارلاركو إي قيب قده كجرتا باب سيركا قيبتا بنانك أصوى بحيسو وحالو يقانا معنا حيدتك مركو برارو حيدتك أنشيقيني أو ملوتك دهاركا mararka uu ku yaalo markii uu banaanka xoo u soo baxay xididkaas bararay markuu banaanka soo aado oo la dareemi karo dabcan iyo mid gudaha ka jira oo barar gudaha ku dhaco oo isla xididka ah sababo kala duwan ayuu ku imaada baabasiirka qofkana markaa ugu dhaca hadaba maxaa sababa cudurkan baabasiirka ah inta badan bulshada ay la daala dhacayso baabasiirka si guud sida la aaminsan yahay wax toos loo dhigi karo baabasiira sababo waxaasi waxa soo baab sirka sababan ma jirto laakiin waxyaabo guud oo la xiriiriya jirto ee ugu horeeyso constipationka mas'alo fadhiga waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo constipationka waxa ka qayb qaata in macnaha baab sirku u yimaado oo cadaadis macnaha qofki markuu saxaroonaayo kale inuu cadaadis saaro qaybta hoose oo pressure badan macnaha uu kala kulmo markuu saxaroonaayo oo istinjoonaayo inu macna pressure badan u saaro oo cadaadis ku soo bixiyo saxarada inay banaanka imaato maadaama saxarada sida la rabo eesan uga soo bixi karin iyo si fudud eesan uga soo bixi karin malawadka wuxuu ku qasbanayaa qofka inuu pressure saaro oo riixo awoodaas uu sheeganaayo mas majiriskaas uu majiraayo qofki in macnaha ay sheeg ma aragtaa xididadaas uu dilac u ku yimaado barar u ku yimaada si guud waxa kala sababi kara baabsiirka hooyooyinka ur kala ho kale markii dhalmadoodu ka dib waa la arkaa baabsiirku waa lagu arkaa sababtoo ah 9 bilood oo caloosha iyo qaybtan hoose ee jirka ee pressure mas cadaadis ay kala kul macnaha u saarna oo cunugi iyo urki ee kala kulmeysa waxa iman karto min maaragta oo xididadii ama waxyaabihii hoose cadaadiskaas ee barar ay ku imaato xididada rectal wuxuu kala baabsiirka la aaminsan yahay inuu ku imaado oo waxyaabaha ayagana la xiriiriyay kamid ah dadka chronic cough ka qabaan mise qufac dabada dheeraaday dadka tiibishada qabo kale
qufacyadaas farax badan ay sameynayeen muddadaas dheer in macnaha ay sheeg ma aragtaa ee ma jirtaan oo hoos ee uma jirtaan oo bareshar mase cadaadis xooggan ee macnaha mar walba u saara ee qufacaan qufacaasoo macnaha muddo ee muddo daba socda. Waxaa kaloo la aaminsan yahay dadka qabay brostateka mase xanuunkan loo yaqaan brostate glandaha oo soomaalida brostatada ee dhacdo oo nimanka waaweyn u badan nimanka da-dood konton iyo labada sano ka weyn tahay ayagana mararka qaar waxay ku qasbaan in macnaha kaadida ee xoog oo iskaga keenaan oo maxaa ku dhaha ii sheeg ma aragtaa ee hoos uma jirtaan taas oo macnaha sababi karta ayagana xididadaas inay barraan. Calaamado kala duwan ayaa lagu arkaa qofka markii uu ku dhaco baabasiirka. Haddaba waa imise nooc calaamadaha lagu arko, maxayse kala yihiin? Mar kale ha inoo sharaxo doktorka. Calaamadaha waa lagu kala duwan yahay oo calaamadaha stage kala leeyihiin oo baabasiirka stage kala leeyahay calaamadaha. Calaamadaha waxaa loo qaybiyaa ilaa afar noocood oo baabasiirka qofka qaba calaamadihiisa lagu arki karo. Calaamada koowaad oo kale hadda usoo gudagalno waxa waaye qofka inuu dareemo maaragtaa xilliga uu saxaroonayo kale inuu dareemo dhiig qaybta hoose ka yimaado malawadka iyo cuncun iyo waxyaabahaas oo dhiig keliya uu dareemo. Qayb labaad oo waxaa jira stage two loo yaqaano oo qofka uu markaa dareemayo markuu saxaroonayo ama uu istijoonayo uu iska dhaqayo saxaradii in macnaha wax kuusan oo macnaha ii sheeg oo jirka qayb ka mid ah inuu dareemayo uu gacanta ku taaban karo uu dareemayo ay noqon kartaa waa calaamadaha qaybta labaad. Qaybta saddexaad oo kale uu qofka dareemi karo oo stage three loo yaqaano ayadana waxay ka dhigan tahay in qofkii markaa ma aragtaa oo markuu saxaroonayo kale uu malawadkii iyo qaybta bararsaneed oo xididka ee soo dhacaan ee hoos soo aadaan markaasoo caadi uu arki karo qofka uu taaban karo dan markii uu saxaroodo kale ama farta hadduu ku riixo uu saan uu u riixo in macnaha ay sheeg ay ceshmaysa markii uu saxaroodo kadib uu isaga caadi u ceshana. Qayb afaraad oo waxaa jirta stage four la dhaho. Qaybtaas afaraad waxay ku xiran tahay malawadkii inuu soo dhaco sida stage three oo kale aan xaaladda aan ka sheekeynayno kale malawadkii inuu soo dhaco malawadkii markuu hoos usoo dhaco iyo maxaa ku dhahay ii sheeg xididka bararsanaa in macnaha markaa ma aragtaa kii stage three markii uu qofka laabsiiyo uu laabanayo kan inuusan laaban karin ma aragtaa uu qofkii uu ka soo dhaco uu ka cabanayo uu ku dhahayo banaanku iga yaalaaho ma celin karo. Marka si guud xaaladaha macnaha noocaas ah marxaladay soo maraan marxaladahaas calaamadaha waxay ku xiran tahay qofka marka marxaladda uu joogo bukaanka ay ku xiran tahay oo uu kuu sheegayo marka dhakhtar ahaan uu kuu imaado. Baaritaano kala duwan ayaa lagu sameeyaa haddii ay ahaan lahayd baaritaan dhaqameed iyo weliba baaritaan dhab ah oo ah kan caafimaadka. Haddaba sidee loo taxliiliyaa ama loo baaraa cudurkan markii la taagan yahay xaaladda caafimaadka dhabta ah? Wallaahi baabasiir la baarayo macnaha dhiiga baaritaan anaga waxaan unaqaanaa dhiigaga iyo markii ama imaajin qofka in la diray waxyaaba noocaas ma jiraan. Baaritaanka waxaa lagu taxliiliyaa baabasiirka si guud markii la taxliilinayo ama la baarayo waxaa la sameeyaa qofka markaa history ka qaadid oo kale oo history full history ah ka qaadi oo wixii warbixinaad oo dhan iyo chief complaintkiisa iyo symptomskiisa isku darsatay calaamadihiisa iyo waxyaabihii uu ka cabanayo maanta uu imaaday waxaa jiro in macnaha dhakhtarka markaas uu physical examination wax la dhaho u sameeyo oo qofka ma aragtaa intuu sariirta saaro uu galofisyadiisa gashto in macnaha ay sheeg uu rectal examination wax loo yaqaana baabasiirka lagu ogaadaa. Haddii kii aa sheegeyna uu ahaa oo externalka ah oo banaanka uu soo imaanayo sida marxaladda saddexaad iyo marxaladda afraad oo kale koraa uga jeedaa waa arkaysaa. Haddii kalena waa dhakhtarka inuu sameeyo stage-ka labaad xataa wuu dareemi karaa dhakhtarka hadduu san u taabto laakiin stage-ka ugu horeeya oo kale ama internal hadduu yahay maxaa ku dhahay internal hadduu banaanka kan banaanka hadduu yahay waaba arki kartaa laakiin internal hemorroid oo kale hadduu yahay waxaa ku dareemi kartaa in dhakhtarka markaa intuu golofis gashto uu wax loo yaqaano rectal examination inuu qofkii u sameeyo uu dhaho uu u sharxo uu yiraahdo waxaa jiro laba noocaa jirto banaanka daada waxaan ka dareemeyn in macnaha isha kii gudaha uu yahay inaan fiiriyo uu dhakhtarka markaa ma aragtaa uu saas uu kusoo uu rectal examinationka uu sameeyo uu qofka dabada farta ka geliyo uu soo ogaado wax oo homeroid hadday iyo barar xidid ku yimaada oo qaybta gudaha ah inuu macnaha uu fartiisa kusoo ogaado. Laakiin si guud wax la dhigi karo dhiigag oo waxaa jira oo magaciisii oo homeroidka mase baabasiirka lagu ogaado si guud ma jiraan.
oo lagu ogaan karo yani oo baabsiir lagu ogaan karo laakiin waxa jiro qofka macnaha markii uu lagu ogaado cudurka inuu qabo kale marka ogaatid oo stage-yada kale sida loo kala xalinayo stage 3 iyo stage 4 ka kala waxa laga yaabaa qalin inuu qofka noqdo in qofki marka ma aragta isku ogaato way dhiggiisa iyo waxyaabaha uu qabo CBC dhig la dhahay in loo diraal raba oo complete blood count la dhaho oo qofki HB-giisa si iskaga ogaatid oo kale iyo maxaa ku dhahay isheeg xinjireynta dhiggiisa waxyaabo noocaas oo kale oo la halmaa leh yani qofki markaa rabti inaa wax u sameeyo sidoo kale ma aana hadda wax baaritaan toos oo la dhigi karo hemorrhoid loo diraa ma jiraan markii la baaro cudurkan lana ogaado qofka in uu markaasi la jiran yahay ama la daala dhacayo qaab sidee ah ayaa loo daweeyaa mar kale doctor Cabdullaahi daawadiisa baabsiirka daawadiisa waxay ku xiran tahay qofka ku imaaday mise qofka bukaanka baabsiirka ka cabanayo marxaladda uu joogo stageka uu joogo ama macnaha isheeg stageyada uu soo maraayo oo ama external haduu yahay internal haduu yahay externalka laftirkiisa haduu yahay macnaha isheeg marxaladihii uu soo kala maraayo kale stage 1 oo kale oo qofka uu dareemayo inuu dhiig ka socdo iyo cuncun iyo waxyaabahaas iyo stage 2 oo qofka markuu saxaroonayo uu istinjoodo macnaha wax uu taabanayo ay jiraan labadaas stage marka waxa waaye daaweyna qofka la siiyaa oo iskugu jiro bomatoyin iyo kniniyaal antibiotics iyo maxaa ku dhahay isheeg iyo qala iyo maxaa ku dhahay isheeg xanuun baabi'iyaal cremas way jiraan qofka lala tacaala laakiin stageka saddexaad oo kale markuu qofka soo gaaro oo ma aragta malowadkii iyo xididka bararsanaa markay soo dhacaan hoos u soo dhacaan dan uu isagana uu cishanayo uu cishmi karo iyo kan afraad oo ahaa inuu macnaha uu soo wada dhaco uusan cishmaynin labadaasba waxaa loo baahan yahay surgery dhaktar sarjoon inuu qofka la xiriiro oo ma aragta oo saas qalliin loogu sameeyo qalliimada loo sameynayo kale surgeryga qofka macnaha ii sheeg hemorrhoidectomy lahaa qalliinka loo sameynayo in oo inta bararsaneed inta gudaha loo galo oo la gooyo oo qalabkii lagu gooyo oo dan tulin yar loo sameeyo meesha inaysan dhiig bixin oo kale oo qofkiina wacigelin caafimaad la siiyo oo sidaas macnaha ii sheeg looga xadeeyo sida qasabka ah waa saas macnaha marxaladda saddexaad iyo marxaladda afraad oo baabasiirka ah laakiin haddii laga halmaali waayo kale oo qofkii qalinka iyo hoolaas ay ku adkaadaan daawooyin waa la siin karaa laakiin wax inhibition ah ama macnaha ii sheeg oo eradication ah oo baabasiir ku imaan kara ma jiraan labadaas xaalad qofka taagan stageka saddexaad iyo stageka afraad qofka markuu taagan yahay yacni lagama cirib tiri karo baabasiirka laakiin wax iska kaalmaati way jiraan oo qofka la siinayo laakiin labadaas marxalad waa qalliin waaye xalkooda waxaa jira goobo badan oo lagu daweeyo cudurkan baabasiirka ama aad arkayso in ay yihiin goobo lagu daweeyo dhakhaatiir fara badanna ay ka howlgasho haddaba maxaa khatar ah oo ka dhalan kara arrinkaasi qofkii in markuu ku imaado kale oo aa ogaatid inuu macnaha labadaas marxalad yahay in macnaha ii sheeg oo baaritaanadii loo diro qofkii la qalaayo sembri in macnaha ii sheeg HB-giisa wax laga ogaado xinjirinta dhiiggiisa intay la egtahay inaad ogaatid oo kadibna qalliinka loo yaqaano hemorrhoidectomy-ga oo maxaa ku dhahay ii sheeg baabasiirka qaybta bararsaneed inta la jaro in haddana la dhuujiyo markaasa oo wallaahi waa la arkaa dadka noocaas oo kale ah isbitaalada waa lagu arkaa oo ku dhahayo macnaha ii sheeg xarunaa ka imaaday meel oo baabasiirka lagu daaweeyo kale oo qofkii baabasiirkii waxaa arkaysaa dadka qaar oo baabasiirka iyo cudurada u eg xataa oo la halmaalka ee aan macnaha ii sheeg aan ka siinin oo kale bare anal absas waxaa la dhahaya jiro oo lagu qaldo cuduro badan uu leeyahay anal fisher waa lagu qaldi karaa baabasiirka marka dadkaasoo kale wixii baabasiirka iyo stageyadooda iyo qaabka loo manaj garan karin qofkii adduusan aqoonin oo kale dad waana lasoo duur dhahaya arkaysaa marka khatarteedaay leedahay macnaha qofkii oo profession ahaan aan u diyaarsaneyn in macnaha hoolaas ay galeen waana wacyigelin caafimaad oo u baahan guud ahaan dadweynaha gaar ahaan shacabkeena soomaaliyeed inay aada uga feejignaadaan ma arkaysaa qofkii oo wuxuusan aqoon waa arrin khatarteed leh waay xanuunkan ma mid soomaalida ku eg baa mise waa mid dunida oo dhan markaasi fara kulul ku hayo haddiina markaa ay jiraan in markaa dalka uu ka baxsan yahay sidee uula tacaalaan dadkaasi kaleeto soomaaliduna ay ugula tacaashaa si guud baabasiirka adduunka o dhanaa laga helaa baabasiirka wax soomaaliya gooniya ma ahan baabasiirka waxyaabaha keenana waa wax oo laga wada siman yahay oo constipationka oo kale laakiin si guud
marka anaga ka shacab ahaan Soomaaliya wuxuu ugu badnaan kara cuntada aan cunno oo carbohydrates u badan anagoo macnaha balance food aan cunaynin oo macnaha cunto isku dheelitiran qofkii uusan cunaynin oo subax iyo duhur iyo macnaha waxyaabo carbohydrates u badan si guudna macnaha ii sheeg biyacabalkeen uu u yar yahay waxyaabahaas oo dhan oo calool-majiirka u sahlan ugu nugulnahay in calool istaag mase calool fadhiga uu nagu dhaco oo kadibna macnaha ii sheeg saas ay sabab ugu noqotay in baabasiirka uu nagu dhaco xadigaas saas u badan yahay laakiin si guud meel walba waa laga helaa baabasiirka waddan walbana uu ku dhacaa wax ku xiran waddan ma ahan iyo xaalad joojin karta intaba si guud ha way jiraan anal fisharkoo kale waxaa la arkaa fistula oo kale maxaa ku dhahay isheeg bir anal abses wax loo yaqaano oo la mid ah macnaha in macnaha dabadii macnaha isheeg qaybtaas ee cuncun uu ka imaado oo qofkii dhiig uu ka imaado oo waxyaabo la halmaal ah way jiraan dabcan ugu dambeen doctor cabdullaahi muxuu bulshada ugu baaqayaa ama uu ku wacyigelinayaa si looga hortago cudurkan khatarta ah ee baabasiirka kaasoo inta badan bulshada soomaaliyeed fara ba-an ku haya si guud wacyigelinta laba nooc ay u dhaceysaa wacyigelinna waa si guud qofkii oo macnaha ii sheega uusan haynin baabasiirka inuu macnaha calaamo waxyaabaha u keeni karo aan soo sheegna uu constipationka ugu horeeya calool fadhiga inuu macnaha qofkii la tacaala ma arkaysaa oo dadka macnaha ii sheeg ee carbohydrateskaas cunaayo oo aa u badannahay annagana in macnaha biyo badan uu qofkii uu ku cabo oo si calooshiisa ma aragtaa waxay la mid tahay macnaha caloosha waxay aada u la mid tahay oo biyaha la isku buurinaya cambo oo kale hadda hadda inaad shiidi rabtid oo makiinadii cambo badan aad ku gurti ku gurti ku gurti oo biyo aadan macnaha saas aada ku shubin halis waxay ugu jirtaa inay wixii si fiican u shiidmin oo si fiican aysa uga bixin oo wixii oo meesha aada ugu badan in macnaha ay ku soo haraan marka kulamaa aad biyo badan cabtidna waa kulamaa caloosha ee si fiican badarkii iyo wixii aa cunta ee u shiido kadibna ee si fudud ay kusoo baxaan ma aragtaa ay malawood kusoo dhaafaan oo xididadii macnaha wax bareeshara aysan saarin si guud marka waxaa iskaga wacyigelinaynaa in qof walbo avoid constipation inuu constipation ka fogaado calool fadhiga inuu qofka ka fogaado uusan macnaha waxyaabaha u keeni karo calool fadhiga oo dhan inuu sameynin labo dadka qaar oo cudurka uu ku dhacay markii la daaweeyo kale waxaa arkaysaa inay daawadu si fiican u qaadanaynin daawadu inuusan qaadanayn oo kale dadka qaar macnaha ii sheeg oo stage 4 iyo stage 3 oo kale taagnaa in qaliimada ay aada uga cawdaan ee dhahaan macnaha ii sheeg qaliinka ay diidaan mase surgeriga hemorrhoidectomy lagu samayn lahaa ay diidaan taasoo macnaha oo ayadana khatar caafimaad ku ah in macnaha ii sheeg asbaabooyin kaleoo ka khatar badan uu qofka keeno sidoo kale wacyigelinta guud oo bixinayna waxaa ka mid ah in qofka ma arkaysaa qof aan profession u ahayn inuu u tago oo macnaha hoosha ee intaas ka dheeraato oo aan la socon homeroidkoo kale ama dhakhtar ama goobo caafimaadoo waaweyn oo agabka caafimaad oo kale aan laga heli karin si dhammaystiran maxaa ku dhahay isheeg aqoon ku filan aan lahayn arrintaasoo ayadana khatarteeda leh ayadana macnaha waa arrin u baahan waa wacyigelin guud in laga sameeyo si guud marka aa uga hadalna marka baabasiirka baabasiirka xanuun la mid ah waa xanuunada jirkeena mase nagu dhaco bini aadam ahaan marka dadka qaar macnaha ii sheeg xanuunkii waxaa arkaysaa asagoo stage taagnaa inay macnaha asoo markuu darnaado ay imaanayaan ayagoo macnaha ii sheeg oo macnaha aada iyo aada uga soo daahayaan stagekii asoo taagnaa qofka marka xanuunadan mase calaamadahan oo kale markuu isku arko waxaa la rabaa sida ugu macquulsan uu ula xiriiri karan xarun caafimaad inuu macnaha ii sheeg ula xiriiro waxaa la arkaa dadka dhallinyarada ah iyo dad kaleba in macnaha ii sheeg koodi hore aysan macnaha aysan ku baraarugsaneyn in macnaha dhiiggii iyo cuncunka iyo waxyaabahaas markay arkaan inaysan macnaha meel la xiriirin oo wixii marxalad ee martaagneyd inuu macnaha uu kasii daro iyadoo daawooyin iyo waxyaabo la halmaal ah ku filnaan lahayd waa la arkaa ayadana dhacdooyinka noocaas oo kale uu qofka ku leeyahay ayaamihii horesaanay ku bilowdeen laakiin mar dambe xaaladan isku arko kale ayadana waxa waaye waa si guud wacyigelin u baahan waaye qofka inuu macnaha xaaladaas markuu isku arko ama si kale uu arkaba oo uu naga dhaadhacsan yahay yacni meeshaan iyo dad ma u sheegi kartid iyo waxyaaba noocaas oo kale inuu macnaha xanuunada kale la mid yahay in macnaha qofka uu ogaado waxaa kaloo ayadana u baahan in laga hadlo
qofka markuu saxaroonayo in macnaha ii sheeg uusan isku qasbin saxarada inay xog uga soo baxdo, hadduu arko in saxarada ay macnaha aada ugu dhegan tahay inuu macnaha ii sheego isticmaalo sumbuustooyin oo waxaa jira oo saxarada jilciyo iyo guud ahaan constipation ka hortago, iyo in macnaha si guud uu raashinkii iyo waxyaabihii calooshiisa jilcinayay iyo biyo badan inuu isticmaalo inuu macnaha arrintaas soo sameeyo si calooshiisa u jilcdo oo marxaladaas uu macnaha kaga hortago, asoo kaga hortagaya in macnaha dilaac uu ku imaado intii yar uu isdhaafsiin lahaa saxarada maaragta uu dareemaa. Marka si guud waxaa uga hadlaynaa in macnaha aan uu la mid yahay baabasiirka xanuunada kale oo jirkeena ku dhaco, loona baahan yahay qofka inuu dareemo hadduu calaamadahaas isku arkana inuu la xiriiro maaragta sida ugu macquulsan inuu kula xiriiro xarumaha caafimaadka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabaynayaa barnaamijka geediga nolosha. Soo saaraha iyo weliba soo jeediyaha barnaamijkan waa anigoo Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacada ah. Cumar Yuusuf ayaa kaamirada iyo farsamada iga qaabaynaya. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah toddobaadka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.